shirkan ay soo qaban qaabiyeen qurba joogta Soomaaliyeed ee loo yaqaan Global Somali Diaspora GSD ayaa waxa uu ka soconaya magaalada Istanbul ee wadanka Turkiga. Shirkan ayaa taabagelisay shirkadda Hormuud Telecom iyo Salaam Somali Bank isla markaana ay ka soo qayb galeen qurba joog badan. Shirkadda Hormuud oo kaalin lixaad leh ka qaadatay horumarka dhaqaalaha dalka. Yaasiin Xasan Yuusuf waa ku-xigeenka madaxa suuqgeynta isgaarsiinta Hormuud Telecom. shirkadda Hormuud Telecom waxay ka qayb gashay sanadkan shirweynaha qurba joogta Soomaaliyeed Global Somali Diaspora International Conference ma markii ugu horeysay ee shirkadda Hormuud ay taabageliso shirweyne noocan oo kale waxaad la socotaa shirkii ugu horeeyay ee Global Somali Diaspora ee ka dhacay magaalada Muqdisho 2014 waxa taabageliyay shirkadda Hormuud. runtii programyada noocan oo kale waxay ka mid yihiin corporate social responsibility ama waxa loo yaqaano la falgalka iyo la jaanqaadka bulshada Soomaaliyeed. shirkadda Hormuud Telecom oo ah shirkad Soomaaliyeed uma shaqeyso oo kaliya Soomaalida dadka Soomaaliya ee ku nool wadanka waxay sidoo kale ay la falgashaa u shaqeysaa Soomaalida ku nool qurbaha. waxa ogtihiin xawaalada Taaj oo ay leedahay shirkadda Hormuud inay tahay xawaalada ugu weyn ee Soomaaliya ee hadda qurba joogta Soomaaliyeed ay ku soo dirsadaan lacagta. sidoo kale waxay hadda qurba joogta Soomaaliyeed isticmaalaan application kala yiraahdo Waafi oo ay dibadda iyagoo jooga akaankooda intay ku xirtaan lacagaha ay ku soo diri karaan. sidaa darteed shirkadda Hormuud waxay u aragtaa qurba joogta Soomaaliyeed qayb muhiim ah oo ka mid ah shacabka Soomaaliyeed. sidaas darteed ayay u taabagelisay shirkan. dhanka kale shirkadda Hormuud waxay ka shaqeysaa horumarinta iyo fududeynta ama kor u qaadida nolosha Soomaaliyeed. waxaa la socotaa in ay shirkadda Hormuud isku xirto dadka Soomaaliyeed iyadoo isticmaalaysa isgaarsiinta. sidoo kale inay u sameysay dadka Soomaaliyeed banks ay maaragtay ay la macaamilaan isla markaana u fududeeya noloshooda iyo hawlahooda la xiriira maaliyadda iyo xawaalad isku xirta qurba joogta Soomaaliyeed iyo dadka Soomaaliya ee ku nool wadanka. waxaa ogtahay shirkadda Hormuud Telecom inay abuurtay shaqooyin kor u dhaafaya 30,000. shirkadda bankiga Salaam kaliya ayaa wuxuu maalgeliyay 15,000 oo ganacsi. waad dareemi kartaa 15,000 oo ganacsi inta shaqo ee ka sii hoos farcami karta. marka waxay noo ahayd runtii sharaf iyo guul in aan sponsor gareyno ama taabagelino shirweynahan ay isugu yimaadaan qurba joogta Soomaaliyeed ama Global Somali Diaspora. bangiga Salaam ayaa sidoo kale waxa uu kaalin weyn u ka ciyaaray horumarka dalka sida ka qayb qaadashada dhismaha nidaamka maaliyadda ee Soomaaliya, dib u dhiska dalka sida unkida xaafadda cusub ee Daarusalaam iyo laamiga Daarusalaam oo 7 kiiloomitir maalgelinta ganacsiga oo gaaraysa 100 milyan oo lagu maalgeliyay ganacsato iyo waliba shakhsiyaad Soomaaliyeed, shaqo abuurka iyo waliba soo celinta xisaabaadka maaliyadeed ee waafaqsan hanaanka bangiyada caalamka. ka qaybgalayaashii shirkan ayaa waxay aad u soo dhaweeyeen doorka shirkadda isgaarsiinta Hormuud ee shirkan diasporada. Salmaan Jamaal Saciid TV-ga caalamiga Universal magaalada Istanbul.